dalada ururka aan dawliga ahayn ee Jubaland Chunsa ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Kismaayo ayaa ka hadashay xayiraadda dulimaadyada la saaray magaalada Kismaayo iyo xaliga wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubaland ee lagu xidhay magaalada Muqdisho. Dalada ayaa waxay sheegtay in ay saameyn weyn ku leedahay xayiraadda diyaaradaha magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay saameysay wasaaradaha kale ah, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo tan duulimaadka. Waxaana ugu horreyntii madasha ka hadlay agaasimaha furinta dalada danayaasha aan dawliga ahayn ee Chunsa, Cabdulaahi Sheekh Shaafici. Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 2019 halkan waxaa fadhiya madaxda dalada aan dawliga ahayn ee Jubaland ama daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Jubaland, mas-uuliyiin ka tirsan oo matalaya bulshada rayidka guud ahaan. Waxaan ka hadlaynaa oo kulankeenna ku saabsan yahay arrinta ka dhalatay xayiraadii diyaaradaha ama duulimaadyada Jubaland imanayay. Qodobka labaadna waxa weeye xariga wasiirka amniga ee Jubaland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubada Hoose, Faadumo Aadan Kataala. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay xubnihii ugu muhiimsanaa ee Jubaland, bulshada rayidka ah, deegaankan deganaa, macyada kala duwan. Wuxuu ahaa annaga inaan ka hadalno dhibaatada ka jirta Jubaland ee ay ku ciqaabayso dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhibaatadaasoo ah hadda laba arrimood u badan. Midda hore ay tahay diyaaradihii oo waddanka laga xanibay, iyo midda labaad oo ah wasiirka amniga oo wax alaal wuxuu ku xiray aan la ogeyn oo intii gaadhaaran laga dhigay xabsi la geeyay. Ugu dambeyntii uu hadalka soo xiray Cabdiqaadir Shireeyo oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka ay tixgelin weyday rabitaanka dadweynaha Jubaland, iyadoo ay maanta Jubaland ku xayiran tahay boqolaal arday oo fasax ku jooga oo dalka dibaddiisa wax ka baranhayay. Runtii waa arrin naxdin leh, damiirka bani aadamkana uusan aqbalaynin in dowlad mathalaysa shacabkeeda in ay cunaqabateen ku soo rogto shacabkii ay iyada mas-uul ka ahayd. Maalmihii ugu dambeeyey ayay baaqyo kala duwan ay maamulka Jubaland iyo bulshada rayidka u direyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixinin baaqyada ka soo baxaya maamulka Jubaland. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.